celinaysa uun lagu leeyahay kaasaatay aad leedahay haa marwiska ka dhaxbax si aad uga toobad keento wallahu aclam. wagaag sheekh maxamed waxaa laga yaabaa inay jiraan dadka qaarkood saanta ku galaan meelo kale oo gudba marka iminka meelaha kale joogan aan ku joogin tii ay marka hore kusoo galaan ee dembiga ahayd meelaha kale hadduu matalan dana kale ka wato waxbarashada iyo waxyaabo kale uu ka faa'iideysanayo maadaama tii hore aan ku jirin intuu ka toobad keeno ma joogi karaa qofku hadduu dee wixii hore ka baxay haa hadduu wixii hore isbedel ku sameeyey dabcan dee uu ka toobadkeenku waa inaad shuruudihii toobadda waxaa ka mid ah inaad wixii gacanta ka qaado inaana dib ugu noqon inaad ka murugooto kuwaasaa ka mid ahaa iyo dadka waxoodii inaad u celiso waan dareemaya runtii dee dhib badan baa ka jira soomaalidoo isxambaarkii iyo noocyadii kala duwanaa iyo wax la isugu samafalaayo arkaan gurmad weyn baaba loo arkaa in saa la isu foojari gareeyo oo nin iyo walaashii la isu arooso isxambaarka noocaas waan dareemaya laakiin dadnimadeenna iyo sharafteenu waxay ku jiraan ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba si caadiya inaynu u soconno oo xoraho xalaalo runa wallahu aclam. wagaag nasal allahu alcaafiya khadka xiga asalaamu calaykum halo halo asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu waa barnaamijka diintii nolosha halo halo codkaaga walaalkay kor noogu qaad magacaaga iyo halkaad halo walla waa ku maqlayaa magacaaga wagaag daawadahaasi isma maqlano xaggiisa ciladu ku jirta baan filaya maadaama si aanu sifican maan maqlayin laakiin isaguna ma maqlayo halo khadka xiga halo assalaamu calaykum alaykum asalaam walaashii kusoo dhawow barnaamijka diintii nolosha walaal waa ku dhawahay su-aal baan sheekh weydiinaya halkee joogtaa walaalo magacaagaadana ka horeysiinayna walaal waxaan joogaa laascanood laascanood haa waa hagaag magacaaga walaalo magacay waa dudwaan aadan maxaa tidhi walaalo magaca ku celi haa walaal dudwaan aadan walaal waayo soo daa su-aasha walaalo dudwaan waayo ridwan soo daa su-aasha walaal sheekh waxaan weydiinayaa walaalo waa ku maqlanaa codka kor u qaad su-aasha soo daa walaal waxaan weydiinayaa hay walaal waxaan weydiinayaa an gabdhood iyo hooyadood aabahood uu dhintay xoolaha si ay u dhexlan karaan iyo wiil maxaa tiri 5 gabdhood iyo 5 gabdhood iyo walaal hooyadood iyo wiil ayna walaalihiin ayaa aabahood ka dhintay xoolana uu ka dhintay markaas ay u dhexlan karaan waa hagaag marka miya hooyadood ma joogtaa 5 gabdhood iyo wiilkaasi halo ridwan wagaag masaa'il ku saabsan dhaxalku waa su'aalaha u baahan in aad loo faahfaahiyo sheekh maxamed cumuuman haddii qof dhinto 5 gabdhood buu ka dhintay bayt meydkaasi iyo wiil cid kale inooma sheegin oo marka dhaxlasa oo ka hadhay matalan gabdho kale jawaabtu maxay noqonaysaa dabcan dee dhaxalku u islaan qayreeyaa marka qofku wax sheego su-aalo badan in la weydiiyo weeye hooyo hadday nooshahay waa xaalad haddii aanay noolayna waa xaalad kale dabcan odaygii waa kan dhintay xaaskiisu ma noolaaba la isweydiinayaa mar hadday wiilal iyo gabdha isku dhex jiraan dabcan dhaxalki iyagaa koobaya waxaa la soo geli lahaa un hooyaa la soo geli lahaa haddii aabba dhintay marka maadaama aanay hooyana jirin intoodan unbaa wada qaybsanaya awow lidakari mithlu xadi lunhayeyn ayay u qaybsanayaan wiilkiina wuxuu qaadanayaa 2 qori inantiina 1 qori bay ayay qaadanaysaa marka awowgu wuxuu iman lahaa haddii aanay awlaadi joorin laakiin mar haddii awlaadi ay joogto oo meydkuu ka tegay inaanu dhalay awowgii ma soo galayo waxaynu kula talinaynaa walaasheen culimo aqoon leh ayaa jooga magaalada ay joogto iyagu bay u geynaysaa insha allahu iyagaa u dhaxli doona si wanaagsan wallahu aclam wagaag tala fiican buu siiyey sheekh maxamed walaashin aan sidii naga soo adsay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool 5 gabdhoodna baraarujiyo daawadayaal waxaa laga yaabaa inuu af Soomaaliya kala duwan yahay oo dadka qaarkood gabadhu yaqaanaan
inanta u dhalay qaarkoodna zawjada ama haweeneyda uu qabo raashin gabdhood waxay walaashin uga jeeday ama aan annagu lafteeda uga jeednay 5 hablood u dhalay meedkaasi dhintay khadka xiga halo assalaamu calaykum السلام عليكم. عليكم السلام والله شيء waxaa si toos ah ugu jirta barnaamijka diinta nolosha magacaaga halka joogto iyo wala su'aasha ba magacaygu waa Xamda waxaan ka soo hadlayaa Gabli. Xamda halka soo sabatay Gabli hay soo dhowrado way sheekha waxaan weydiinayaa su'aal su'aashaydu waxa weeyaan ilmo yar baan dhalay naaska caanaha markaan siinayo markaan ka tagayo naaska caanihiisa haddaan weel ugu sii shubo maxaaraantinimoobayaan soo la siin karaa wala codka kor u qaad waxaan ku uri ha ilmo yar baan dhalay ma garanaysaa haye kadib ilmaha yar markaan ka tagayo caanaha haddii aan weel ugu sii shubo maxaaraantinimoobayaan soo la siin karaa walaal caanaha hooyada ha walaal waa maasanta walaal Sheekh Maxamed hooy ka shakidun baa laga yaabaa caanu waa caanihi uun haddii aanay caafimaad darro ku imanin oo weelka aad ku shubaysa aanu ahayn weel liito oo nadaafad daran oo inuu xanuun ka qaadi karo haddii aanay xagga caafimaadka dhibaata ka imanaynin caanaha in naaska laga siiyo iyo weelka laga siiyaa labaduba waa isla caanihii un weeye waa jiidis iyo qaadis wax farqiga u dhexeeyaa ma jiro laakiin nadaafadda in loo ilaaliyo unbaa muhiima waayo caanahan ibta ka soo baxayay dee iyagoo saafiya ilmaha afkiisa gaadhaya marka weel wasakhaysan haddii lagu shubo oo laga yaabaa in wax iska bedelaan intaasunbaa u baahan in la hubiyo sida kale waa wax dhiba ma leh wallahu aclam wagaag Sheekh Maxamed su'aal muhiim ah oo dadka inaga daawanay dibadda laga yaabo inay maskaxdooda ku taagan tahay ma la samayn karaa meel lagu ururiyo banki oo tusaale meel lagu ururiyo caanaha oo markaas sidaasi caanihi lagu kaydiyo ubadkii lagu siiyo ma aha kuwii dadku ay dhaleen dabcan dee waa la kaydiyaa imikaba laakiin dadka kaydiya gaaladu wax badan ba isku dhex daraan marka waxaa la isku dhex darayaa gaalo iyo islaam iyo dad kala noocnooca la isku dhex darayaa caanahan ilmuhu cabayana waxbaa ka ratibmaya ama waxbaa ka dhalanaya oo haddii qof caanihii uu cabo ilmo yarbaa qof caanihii cabay dee gacal buu noqonayaa oo ridaacii iyo waxa ku sugmaya nuugmadii baa ku sugmaysa 5 jeer haddii uu cabo qofka caanihiisa uu cabay hooyo ayay u noqonaysa dadkii ehelkiisa ana ehel bay u noqonaya marka dad badanna waxaa laga yaabaa oo arrimaha noocaasa gacanta ku hayana in ammaanadooda xumaato marka sida inaga caadigeenu yahay waxa weeye sharcigeeduna dhigayo in la ilaaliyo dabcan arrintaa la xidhiidha abtirsiimada iyo xuquuqda ka ratibmaysa ta muhiimkii waa taa laakiin wax isku walaaqma waxay ku oranayaan dhiiggii baa baan leh caanihii baa baan loo sameeyey biyihii ragga xataa baan u sameeyeen marka dee ummadaha meesha waalaya inagu isku qolamayhine inaga waxaynu maxay shareecaddu ogoshay baynu mar walba eegaynaa wagaag aad buu masay Sheekh Maxamed khadka xiga halo marxaba kusoo dhawaada barnaamijka diinta nolosha waa ku dhawaa magacaaga walaal iyo halkaad nagala soo hadlayso waxaan ku soo Mozambique baan kala soo hadlayaa walaal halkee joogta walaal Mozambique baan kala soo hadlayaa Mozambique waay Mozambique waay magacaagana Mozambique walaal si fiican baan u fahmay codka markii hore hooseeyay Mozambique waan fahmay dalka joogto magacaaga حسن عقاري سباليادا وهاجاك ولا عبدي نو كسو دغو برنامج كدينتي نوشا سؤاش maxay tahay حسن عقاري way حسن او سؤاش ولا لا تليفون كان نغلا سو ولا الله رالي حسن او waxaan rabaa inaan ka hadlo wadaadka rabaa inaan yiraahdo waxa way wadaadka rabaa inaan weydiiyo in aan yiraahdo wadaadku noo yimaado waad maasanta walaal codka kor u qaad su'aasha adoo soo koobaya wadaad baan wax ma walaalkeena si Mozambique naga soo hadlayay oo dalalka Afrika kamid ah
laakiin maynan maqal codkiisa si fiican su-aashiisii inuu soo gudbin ka xumahay daawadaha xiga halo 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 assalaamu calaykum walaal codkaa kor u qaad magacaaga walaashay maxaa tidhi waagaag halkee nagala soo hadlaysaa walaalo ولا هرجيتني جلست على واي كسر دو برامج كسر عشاء ولا واحد ولا واحد أنا الشيخ أنا وحنا هاي قبل يمكن كان يسمع كلام عندنا أشياء أنا قاعد هذا كيس خلاص يقول هذا قاعد يبي يقول مريض تركيز كلام على يسوع واي من حقاب كي يوقف عنا سير لو قاعد ويسوا عشرة سير تذكر محرك كرا يسوع فلان جد بدون يسوع فلان محرك كرا داشي oo kala disan daashan karaa deeyda ii faafay way si fiican ma nafan malo aad ba maasantay bismillahir rahmanir rahim asaydu ama hangaftu waa muddo ay cidda tirsanayso gabadha laga dhinto ama oorida laga dhinto muddada iyada ah dhowr shay bay iska ilaalinaysa dahabkii la isku qurxin jiray waxyaabihii dumarku ay marmarsan jireen cusburkii iyo cilaankii iyo xillihii dharkii bilicda lahaa indhakuushii udgoonkii wixii noocaas ahaa gabadha isku diyaarin jirtay bay iska daynaysaa way marsan kartaa dhaashiga aan idhaahna dufanka saliidda iyo subaga madaxa way marsan kartaa laakiin kariimadii udgoonkana lahaa ama qofka bilicda iyo dhalaalka u yeelay way iska daynaysa hadday u baahato habeenkii ayay marsanaysaa saliidda iyo subagaba wejiga iyo madaxa kadibna dee wax dhalaalahoo ka muuqanaya maalintii ma jiro qadiyadda dharka anigu intaan garanayo mar waxaa jiray gabadha hingafteeda laga dhigi jiray madow laba madmadow mar kaloo haddana waxaa jiray lagu taagi jiray laba cadcad oo la odhan jiray asaybaysid laba cadcad ay gashanayso imikana waxay marayaan laba shiida in lagu taago berina laba kale ay keenayaan arrimahaasoo dhan waa waxyiga islaamaha unbaa dhegta u saaraya dabeetana ku jahaynaya un laakiin qadiyadda dharkaa la badbedelayo ee qofkii laga dhex saaraya bulshada ee markiiba la garanayo qof laga dhintay inay ti laa asla lahu asal ma leh asalku waxa weeye xijaabkeeda asturan bay gashanaysa wixii isdiyaarinaya bilicle kuwa aynu soo sheegnayna way iska daynaysa xataa waxaan maqlay islaamaha qaarkoodooda gabadhay ha cunin hilib jimcaha uun in yar cun deg deg la saabuuna kaga farxalo brotiinkiiba ka ilaaliyana nafaqa la-aan baaba laga yaaba inay miskiinadaasi u dhimato dhibkeeday leedahay diinta waxaan ahayn meelaan ahayn haddii wax laga qaato waa la xiiqaya waa la daalaya diintuna waa asamxa diin fudud oo dabacsan wey waa dareer la ogolyahy baynu odhan karnaa xusuus la ogol yahay weeye qofkii muhiimka ahaa ee meeshan ka baxay xataa asay looba qaadi kara buu nebigu 3 cisho wax ka badan ninka mooyaane qaraabada kale aabaheed iyo walaalkeed iyo inankeedii hadday dhintaan asay uma qaadayso ninkaasubaa loo qaadaya macnaheedu waxa weye ninkii meeshan ka baxay iyo calaaqadii xaasnimo ee jirtay wax weyn bay ahayd wax ciyaar lagu ilaawo maaha muddadaasaa lasii xusuusnaanaya xataa haddaanu la aqal gelin oo u mehersanaydun oo uu ka dhinta asaydu way qaadaysa marka asaydu ma adkeeyaan la isku adkayn wallahu aclam walaal sheekh maxamedow laba su-aal baan raacin doonaa oo nalagu soo wejiyey emailka iyo daawada hargeysa jooga isagoo noo keenay walaalkeena koobaad oo labadan su-aalood ka hore oo jooga dalka qatar waxa uu yidhi waxaan ciyaarnaa bahasha laadhuuda ee rabaanta la ciyaaro anagoo dhalinyaro fara badana markaa sheekh maxamedow maxay ka qabtaa buu diinta islaamka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha la ciyaarayo shindirijka iyo ciyaaraha noocaas oo kale ah dunadiiya wixii ka agdhow hadduu qofku ciyaaro inuu hilib doofaar faraha la galay oo kale ayuu ku xusayey rasuulku sala allahu calayhi wasalam ciyaaraha noocaasa ee waktiga lagu luminayo dee qof hilib doofaar faraha la galay waynu garanaynaa nijaastiisa iyo xumaantiisa kaasoo kale uu ku shabahay waxa aada qabanaysaa waa inu xayaatadaada nolosha adduunyata aakhira miduu wax ka tarayo qofka muminkaa waktigiisu waa qaali
ciyaar iyo bilaa macno wakti uma hayaba waktigiisu wuu buuxaaba waa mubarmaj xayaatu lmumini kulluhaa mubarmaja way habaysantay marka bilaa macno iyo waktigaa ku dilaya wakti uma hayo waktiguna waxa weeye waa noloshii waxyaabaha qiyaamaha la isweydiin doono wey marka waxyaabaha noocaas oo kale ah haddii dee lagu kala helayo wax qamaarkiibuu noqonaya haddii kalena waa wakti lumise waa in la iska daayo qofku diin iyo dunyada wax macnas u samaynaya waa inuu la yimaadaa nabigu wuxuu uhi min xusni islaami lmari tarkuhu maa laa yacniih qofka islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mida wixii bilaa macnaha uu iska daayo xaaraan bay noqonaysaa haddaad masruufkii reerkaaga kaga habsaanto haddii colaad isugu qaadaysaan kuwa wada ciyaaraysaan haddii cibaadadii uu kaa habsaaminayo allahu aclam wagaag daawadaha labaad oo isaguna ina soo weydiiyey magaalada hargeysan jooga waxa uu sheekh maxamedow waxaanu sheeka naga dhexaysay ama xidhiidh inaanu qoys alkunno aanu doonanay gabadh marka waxaan axri ku marnay inaanu isguursano axri macnihii waa sidii aanu saarsanoo kale macnaha ereygaasaan u fahmay marka wuxuu leey sheekh maxamedow imika shaki baa yaro jira marka axdigii anigoo maray inaanu gabadhaa isguursan doono ma ka bixi karaa dhaarta qofku uu dhaaranayuu leeyahay waxaasaynu fulinaynaa axdiga saasuu maynu fahmi karnaaye qofku hadduu u arko in maslaxad iyo faa'iida ugu jirto ka tegiddiisa wuu ka tegayaa kafaara gudna wuu la imanayaa qofkii walaalkii ahaana waa inuu sheego u dhahdo walaalow diyaar ma ihi waktigan isaga raalli iga ahaw marka horebana ballan dhaarta noocaasa in la galaa waa qalad wax sharciga ku jira maaha labada qof way wada hadlayaan hadday isfahmaan oo isku qancaan intii ay sarkeen kadib iyagoo aadaabtii sharciga ilaalinaya dee way isguursan haddii kalena waa inay kala tagaan laakiin dhaartaa inay dhaar isu maraan wax jira maaha oo asal ma laha baabulkhidba doonitaanka inanta uu inanku doonayo kuma jirta dhaarta noocaasi haddii laakiin maslaxadi ay ku jirto in arintaa lasoo afjaroo la joojiyo dhaartii qofka ka baxaya wuu ka kafaaro gudanaya saaxiibkiina wuu raali gelinaya wuu sheegaya wallahu aclam wadaad khadka telefoonka ee xiga ayaan qaadan doonaa daawadaha xiga ee soo hadlay waxaan ka codsanayaa inuu ka dheero shaashada telefishinka ee uu naga daawanayo si aanu si fiican ugu maqlo codkiisa halo asalaamu calaykum halo daawada xiga barnaamijka waxaan ka raali gelinaya dhammaan daawadayaasha doonaya inay la soo xidhiidhaan oo dad badan noo sheegay inuu mashquulku fara badan yahay laakiin fursadda qofku marku soo galo waxaan ku celin lahaa in daawado kasta uu ka faa'iidaysto fursadda dadkana uga faa'iidayo oo uu codkiisa u noqdo mid uu ka fogaanayo shaashada telefishinka uu naga daawanayo khadka xiga ayaa qaadan doonaa ku socon doona barnaamijkeena diinteena nolosha habeenkan amaba toddobaadkan aan dhaho halo salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaalo waxaad ka dheeraataa telefishinka aada naga daawanayso shaashadda ka dheerow waan ka dheeraaday sheekh maxamed waa hagaag shaashadii weli kama dheeraan walaalkayo waxaad jecelna aad ka dheeraato telefonku nagala soco walaal waan ka dheeray waan ka kacay imikaan si fiican aad uga kacday waa mahadsan tahay codkana kor u qaad haddaba may maqlaysaa walaal may maqlaysaa si fiican walaal codkubaad korna uga qaad haddii allah wadal ogolaado magacaaga halkaa joogto iyo su-aasha israaci walaal cabdiraxmaan baa la yidhahdaa burcan kaala soo hadlaya burco ma garata waay cabdiraxmaan soo dhowow walaale waxaan sheekh maxamed cumar dirir weydiinayaa xaaskaaga hadday adu galmoonayso dhinaca doonto ma kaga iman kartaa xalaal ma tahay haddaad foorarkaasi matalan hadday tahay dhinaca sidee weeye walaal waad mahadsanta walaalkay mucaamala zawjiya sheekh maxamedow maxaa si guud maxaa u banaan unba ujeedaa waan filaya bismi illah ilahay baa wuxuu nisaaukum xarfun lakum fa'tuu xarfakum anaa shi'tum dumarkiinu beer baydin yihiin beertiina dhinaca doontaanka ka yimaada laba arrimood unbuu nebigu xaaraantinimey calayhi salaatu wasalaam meeshaa qashinkuu ka imanaya dabada waa xaaraan gaaladu qurunkaa waa waxyaabahay walaaqdaan weeye muslimiintu xaasha inay kaga daydaan waa xaaraan iyo arrinta labaad oo ah gabadhoo dhiiggii dhalmada leh ama dhiiggii caadada labadaa jeerna waa xaaraan laakiin xubinka taranka ee ilaahay uu sheegay inuu bani aadamkii ka soo baxayo oo beer ah
dhankaa doontaan ugu taga baa ilaahay uga taga iyo sidaad doontaan markaa dee kolkaynu sidii dad waaweyn uga jawaabnay inaan kusii dhex dhicin intaasaynu kusoo ururin karaynaa jawaabta wagaag aad buu maasay sheekh maxamed khadka telefoonka xiga halo halo assalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu walaalo walaalo si toosaad ugu jirtaa barnaamijka diinta iyo nolosha kusoo dhowo barnaamijka halo walaalo oo ku maqlaya magacaaga walaalo waxaa la yidhahdaa cabdiraxmaan cabdiraxmaan halkaad ku sugan tahay amaa joogtaa walaalo waxaan joogaa hadda hargeysaan joogaa laakiin boqolada ma degani marka waxaan doonayaa sheekh inaan weydiiyo su-aal halkeen jooga baa ti walaalo ya halkeen jooga baa tiri hargeysaansa joogaa waa hargeysa su-aasha soo dara okay walaalo waxaan deganahay deganasha aan gobolkan maraykanka degmada walaalkay su-aasha ku cali walaal su-aasha doonaya waxa weeye inaan weydiiyo kambaniyada aan u shaqeyno ha ayaa waxay leeyihiin wax la yidhaahdo saving plan oo ah codkaaga si kaleara ama saafiya u maqli maayo walaalkay teleefonkaad nagala hadlayso oo raaliya ka yara fogay afka si aad isu maqalo macnihi afka u dhaweyn aada ugu dhaweyni okay waayahay kambaniyada aan u shaqeyno ayaa waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo saving plan oo ah qofka marka uu retire garoobo yani waxay u dhigaan oo sanad maaragtay adna waxaad ku daraysid kabanigan wax ku darayo meel ay dhigayaan haye marka maxaa lagu isticmaalaya lacagta lacagta waxay u isticmaalaya markaad lixdanka gaadid ayay dib kuu siinayaan markaad retire noqoto retireka markaad noqotid ha haye marka adaa lagu dhigaabay leeyihin sanad waxaa su-aashan qaba waxa weeyaan qaar anaga naga jiraan oo dadka shaqaaleya ka jiraan qaarna kabaniga maag afgareeya lacagta walaala codka intaa daba kor u qaad maxaa tidhi lacagta ay kaa jarayaan kabaniga lacagta ay kaa jarayaan bil walba ha way inbay ku daraan dhib bay ku qabaan inbay ku daran dhib bay ku daraan sax meel bay dhigaan haye waxay ugu talagaleen marka aad retire noqotid ama markaad ka digtid in waxaagii lagu siiyo sax waan fahmay markaa su-aashu maxay noqonaysaa su-aasha waxa weeyaan sanad walba waxay ku daraan waxa la yidhaahdo interest walaal aad si fiican baan u fahmay walaal sheekhu ku jawaabo waa mahadsantay bismi illah qofka uu qaadan karaa beeshankiisaas iyo waxaa laga jaray laakiin lacagta dulsaarka ah ee qofkii loo saarayo ee loogu darayo waa xaaraan waa ribo lacagtaasi ma banaana waxaagii un baad leedahay lagaa jaray inaad qaadato laakiin lacagtaa kale ee adiga oo dayn ku leh oo dayn ay ku hayaan dulsaarka lagugu samaynayo nidaamkii shareecada waafaqsanaana aan wax lagu soo saarayn ee mudaarabada la odhan jiray ma banaana caqadka sidaasa inaad gashaana sax maaha waa qalad weeye dulsaarka noocaasa lacagtii ole inaad qaadataana ma banaano waa ribo marka ribaduna dee waa xaraaboo qur-aankaa ka hadlay wixii faahfaahina intaa kasii dheeraada goobta aad joogto culimada jooga xogagaalka ah ayaad aada usii weydiin doontaa insha allah wallahu aclam walaal aad iyo aad ba umahadsan tahay sheekh maxamed barnaamijka gabagabadiisan ku soconaa khadka telefoonka ee ugu dambeeya toddobaadkan barnaamijkeena diintii nolosha ayaan qaadan doona haddii allah awoodda la ogolaado isagoo daawadahaas inoo soo afmeeri doona barnaamijkeenan halow السلام عليكم halow السلام عليكم calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu codkaa kor u qaad ka fogow shaashada telefishinka magacaaga iyo halkaad joogto iyo amaad ku sugan tahay iyo su-aasha bay sukaya raaci walaal magacaygu walaalo waxa weeyaan muna cabdiqaadir cali haye waxaan u baahnay waxaan rabay inaan sheekha weydiiyo ha aniga maxaad weydiinaysaa sheekh walaalo qof ii shaqaysa ha ayaa lacagta igu dhiibaa haye marka lacagtii qofka intaan ku heshiidina ma aha ii shaqeeya qofkii markaa lacagtii bar baan ka gooyaa isagoo qofkii ii dhiibayna ma wada inaan lacagtii wada siiyo marka adiga lacagta magaciisa waa qof baa bixiya sheekh maxamed su-aasheeda waxaan fahmay qof shaqeeye ah ayaa waxaa la siiyaa lacagtaa u qoran qofkii lacagta bixinayay uu bixiyo ayaad in ka gooyaabay tiri
qofkii wuxuu moodaya lacagta bixin inaan wada siiyo intaas oo maxay qabtaa caqliga caafimaadka qaba iyo shareecadu way isu tagaan qofkan ammaanu ahaa waxa lagugu dhiibay sii baa lagu yihi hebel haddii aad wax ka goyso iyo haddaad ku shaqaysato idankiisa la-aantii ood wax ku soo saarto labadaba isagaa leh wixii aad ka goysayna isagaa leh gardarhaad kaga goysay markaad ku shaqaysay wixii aad ka soo saartayna qofkan isagaa iska leh nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qof kale wax loogu dhiibo sida maalan shaqaalahoo kale ooridiioo ninkii u dhiibayo wixii ay bixinaysay ee sidiisii kusii bixiyaa axad almutashadiqayn labadaa sadaqada bixinaya mid ka mida weeye oo qofkana wuxuu ajrigii ku yeelanayaa soo shaqayntu xoolahan soo shaqeeyay kan kalena bixinta uu bixiyey si niyad samaanahoo daacadahoo wanaagsan markuu u bixiyo laakiin dembi buu ku yeelanayaa haddii uu markaa wax ka goosto dee waana khiyaamo xalkuna waxa weye qofkii lahaa inaad wixii u celisay aad ka goysay wallahu aclam waa jawaab daawadahaas waxa ugu dambeeyay barnaamijkeena diinta nolosha toddobaadkan waxaanu ka hadlagelnaa dhammaan daawadayaasha jeclaa barnaamijkeena ay la soo xidhaan ee khadka telefoonka u soo geli waayey mashquulka jira darteed insha allah waa barnaamijyada soo socda ee diintii nolosha iyo dhammaan su-aalihiinii oon u diyaar garoobi doono insha allah idinkuna ku soo celin doontaan eedan ka caajisi doona maadaama khadku ka mashquulay waxaanu mahadnaqnaa dhammaan howlwadanada sida fiican uga qayb qaatay barnaamijkeena diintii nolosha toddobaadkan cabdi cumar jibriil sharmaake maxamed faarax oo dhinaca kaamarada mixerada codadka dhammaan isku kan xidhayay iyo lightinka iyo dhammaan howlka